agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay ee xarunka coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxa maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii 4-aad ee 2020-ka aynu mar kale isugu nimid inaynu bulshada la wadaagno wixii mar walba war iyo xaalad iyo halka ay xaaladdu maraysa ahaa ee la taxalluqaa xanuunkan coronavirus ama xaaladdan emergency-ga aynu ku jirno, innagoo raacin doonaa kelmadihii wacyigelinta ahaa aynu bulshada maalin walba halkan uga fidin jirnay. Alxamdulilaah, waxaan bulshada reer Soomaaliland la wadaagaynaa in aanay weli wax soo kordhay oo xaalado confirmedihi aanay jirin, ee xaaladaha iminka aynu hayna ee confirmedkii ay yihiin labadii case ee aan horeba idin la wadaagay, labadiina ay aad iyo aad u fiican yihiin oo wax dhibaato iminka qabaanaanay jirin. Sidaa daraaddeed, maadaama labadaa case oo qura yihiin, labadaa qofna aanay wax dhibaataa qabin, ma jiraan qof cusbitaalka ku jiro xanuunka ugu jira, ma jiro qof xanuunka u dhintay, ma jiro qof cusub oo iminka dib looga helay xanuunka. Haddii ay timaadana waan idin la wadaagi doonaa. Waxa aan idin sheegaynaa inay diyaar yihiin oo ay noo diyaarsan yihiin cusbitaaladii lagu daryeeli lahaa haddii ay yimaadaan cases ama bukaan u baahan in cusbitaal la jiifiyo oo qaba xanuunka COVID-19. innaga oo sheegnay gobol walba inay ka diyaarsan yihiin cusbitaalkii lagu daweyn lahaa oo ay qalab wixii loo baahnaanaa intooda badan ay yaalaan. Waxaan doonayaa inaan idin la wadaago oo aan idin sheego in wax shikiya ama suspect ah oo ilaa iminka aan haynaa oo dheeraadii aanu jirin. Waxaa kaloo doonayaa inaan idin la wadaago in dadka soo galay ee aan screen garaynay ee meelaha xuduudaheena, maadaama ay furan yihiin waxyaalihii daruuriyaadka ahaa oo ay ka mid yihiin maciishadii iyo raashinadii, dadka soo galay ee la screen gareeyey ay yihiin 1,780 qof maalintii Jimce ee shalay. Dhammaan dadka xuduudaheena ka soo galay ee la screen gareeyey, wax lagu arkay xumad ama wax laga shikiyey oo calaamadihii xanuunka looga shikiyey ama wax la isolate gareeyey ma jiro. Waxaa kaloo bulsho weynta aan la wadaagaynaa oo aan u sheegaynaa in dadkii inoogu jiray karantiinka ay dhammaantood wada dhammaysteen karantiinkii, oo ay bulshada markii dib loo eegay ay bulshadoodii ku noqdeen oo ay dhammaantoodna ay negative noqdeen, oo ilaa iminka cid karantiin noogu jirta marka hal qof laga reebo aanay jirin. Waxa aan jecelahay in aan idiin sheego oo aan idinla wadaago in ay shaqaalaha caafimaadka ee tababaran ee jooga goobaha laga soo gelayo iyo meelaha aan ugu talagalnay in xanuunka lagu daaweeya intuba ay diyaar yihiin oo goobahoogii ay diyaar ku yihiin oo ay diyaar u yihiin in kuwii screeninka sameynayana ay jeegareeyaan dadka soo gelaya, kuwii cusbitaalada aan ugu talagalnayna ay goobahoogii diyaar ku yihiin. waxaa kaloon idiin sheegaynaa inay socoto tababaro la siinayo shaqaalaha oo ay wasaaraddu waddo. Waxaan jecelaa inaan bulshada la wadaago inay bilaabantay wacyigelin ballaaran oo ka socota degmooyinka dalka oo dhan, iyada oo ay wareegayaan baabuur 8 shaqaale dhinaca ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo dadka dhinaca sameecadahana wax uga sheegaya xilliyada loo baahdana dadka la kulmaya oo wacyigelin u sameynaya, oo dhinaca risk communication-ka iyo dadku sidii ay xanuunkan isaga ilaalin lahaayeen iyo sidii ay u banbaanin lahaayeen haddii ay qof calaamadaha leh la kulmaan, iyo dhammaan wacyigelintii oo dhan dadka la wadaagaya inay jiraan oo ay degmooyinka wareegayaan oo ay bilaabantay saaka. Taana waxaan jecelahay in la wadaago laga faa'iidaysto wacyigelinta. Waxaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixinteennan kooban inaan idhaahdo kelmadihii wacyigelinta ah aynu dadka u jeedin jirnay, oo ah inay dadku ay ilaaliyaan oo joogteeyaan nadaafadda, gaar ahaan inay joogteeyaan farxalka iyagoo ku farxalanaya biyo iyo saabuun. Waxaan kaloon dadka u sheegayaa
إن أي نظافة جود هي نظافة جارب إلاليان أو نظافة دجان كنا لا إلاليو نظافة قويس هي قرن كبنا لا إلاليو وحكلون شيء يددوينها إن لك على ديرادو وتدك ميلها أورك على جف وجادو وقفك عنو ميلها أورك كقيب قادم وحكلون شعلها هنا برشاد اللو وداجو إن أي دتك جوري جود تشوجان وأي كف وجادان إن أي